maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garoowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo kamida degmooyin kamida gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Markii la leeyahay dhalinyarada Soomaaliland baan halkan lacag baan hayaa ku soo deynaya. Ma aha xurkuynta, waxa weeyaan waa burburin ay doonaysay inay burburiyaan halka kan. Ma aha dhalinyaradu dad calooshooda u shaqeysayale waa muwaadiniin baan leeyahay marka hore. Cidina meel uga yeedhmayso maantana meel looga boqo ma joogaan. Ra'iisul wasaaraha jooga Muqdisho. marabobna sa la iska furfuraa way adag tahay laakiin waa la iska furfur insha Allah. 27-kii January 2020 mar uu ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka hadlay magaalada Muqdisho isagoo daafuray barnaamij lagu maalgelinayay dhalinyar ayaa waxa uu ka hadlay Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in dhalinyarta lagu maalgelinayo mashruucani ay qayb ka yihiin dhalinyar ka soo jeeda Soomaaliland. Hadalkaasi ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay ka cadhaysiisay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland, gaar ahaana waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka, isla markaana waxa ay sheegeen cid kasta oo ka soo jeeda Soomaaliya aanay matalin shacabka Soomaaliland. Hinde Xirsigaani, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Soomaaliland, mar ay ka hadlaysay xaflad ay kula kala wareegayeen hoggaanka sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo, ayaa waxa ay si adag uga hadashay hadalkaasi ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo wasiirku uu tilmaamay inaan dhalinyarta Soomaaliland aan la taariibin karin isla markaana aanay ahayn qaar calooshood u shaqaystayaala. Runtii waxyaabo badan oo dhalinyaradu ay xaq u leedahay amaseba qaarkood laga dhawaajiyey, sida aad wada ogsoon tihiin, markii ay curatay dawladdii maanta uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixa Cabdi, waxaa maskaxdiisa ahaa wax fara badan oo dhalinyarada waxtar u ah, oo ay ka mid tahay inuu sameeyo barnaamijka shaqo qaran, kaas oo ujeedadiisu tahay maadaama oo had iyo goraale dadka marka suuqa la joogo ay yidhaahdaan waxaan qofku ma helo shaqo haddii xildhibaan ama wasiir aanu ahayn ama suldaan aanu aabihii ahayn. Madaxweynaha maantuna aanu ahayn nin qurba jooga ee uu ahaa nin waqtigii la aasaasay 2019-kii iyo maalintii uu kursiga ku guuleystay intii u dhaxaysayba uu ahaa nin qulqul jooga oo qormada Soomaaliland ku naga, isagoo ka duulaya fikirkii ay dadku u leeymanayeen iyo cabashadoodii. Wuxuu maskaxdiisa ahayd inuu sameeyo barnaamij daahfuran oo qofka aqoonta leh uu ku helo shaqadiisa, qalinkiisa iyo waraaqdiisa, kaasoo lagu aasaasay barnaamijka shaqo qaran. Dafcadii ugu horeysayna ay ka qalin jabiyeen dhammaan wasaaradaha dalka ay ka wada shaqeeyeen, tiradooduna ay ahayd 1500 oo arday oo dhammaystay waxbarashada dafcadii koowaad ee digriiga. Fikirka labaad wuxuu ahaa in loo abuuro, maadaama aynu nahay dal kooban, dhaqaalihiisuna kooban yahay, aynan dhammaanteen ka wada shaqayn karayn xafiis, in loo abuuro dhalinyarada fikrado kale oo ay kaga faa'iidaystaan maskaxdooda iyo aqoontooda. Intaba kaas ayaa wuxuu ugu dhawaaqay sanduuqa dhalinyarada. Waxaa maanta ku jira $400. Wuxuu gudoomiye Cabdicasiis sheegay in lagu shubay 200. Waxaan si ogahay anigoo ah wasiirka shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku xogogaal dhowna u ah in ay ku jirto $400, kaas oo waqtigii horena loogu talagalay in si madax bannaan sharaa'iga kambaniyada wasaaradaha lain ministarka waa iyo kuwa wada shaqaynta dhow ay leeyihiin intuba guddi ay ka kooban yihiin in loo sameeyo sidii loo maamuli lahaana garyaqeenka guud uu gacanta ku hayay may ahayn sida uu Cabdicasiis ka dhawaajiyey. Wax markii la ogaaday in la hadal hayo garyaqeenka loo dabamariyey,
sababtu waxay tahay Soomaalida waxay tiraahdaa aan ninkii lisay la ogyahay nin kastaabaha keeno qofkii hindisay ee ay maskaxdiisa ahayd ayaa keenay oo madaxweynaha qaranka ahaa inuu la taliyihiisa sharciiga ahna garyaqaanka guud ee qaranka uu u dhiibo si uu u sameeyo sharci xadidan oo le criteria lagu qaadanayo iyo hab aan la dhaafi karin iyo sida uu si soconayo een runtii waxa iyaguna banaann oo ka qayb qaadan doona sidii ay rugta ganacsigu hore ugu saxeexday ganacsatada qaranka Soomaaliland leeyahay een waxa weey deeq bixiyayaashu danida ayaa u saxeexay iyaguna qaybta ay ku leeyihiin ama xamar milyan ha siiyeen ama milyuun ha siiyeen iyagana toodu way u banaann tahay waxaan rajaynayaa biidmillaahi raxmaan gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada qaranka Soomaaliland sooyo mudane Cabdi Casiis Maxamed Jaamac inuu insha Allahu Rahmaan maamulin doono maalmo aan fogeyn oo dhow iyadoo ay milyan ku jiraan biidmillaahi taala ee runtii waxa gabagaba ah xeerkii lagu maamulayay waxa dhiman oo kaliya inuu magacaabo madaxweynuhu gudidii iyagu markaa mustanbeedka ka ahayd kala shaqeynaysay dalada dhalinyarada ee sooyo een wax weeyaan maanta maalin loo boqo dhalinyarada oo leeyahay meel baa looga yeeray horta waxa ceeba oo runtii wax dhimaal ah aniguna aanan oran karin dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliland u dhalatay ee Soomaaliland u dhimanaysa in la yiraahdo hadii waxa la siin waayo meel baa looga yeeray ma aha dhalinyaradu dad calooshooda u shaqeysay ee waa muwaadiniin baan leeyahay markii hore cidina meel uga yeedmayso in fara badan way u soo samreen oo maanta ka nolo liidata oo ay dalkooda ku sugnayeen maantana meel looga boqo ma joogan hadii idinka Ilaahay ka dhigo waxaan idin leeyahay waqtigu wuu dhow yahay idinkana waa la idin sugayaa waxaad ka mid tihiin dhaxalka iyo raasamaalka ay qarankani u leeyahay ee la doonayo inay halkan hore uga sii mariyaan geesta kale xogayoori arimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka wadani Marwo Faadimo Saciid oo haatan ka mid ah siyaasiinta madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa waxay maanta si adag ugu jawaabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhawaan sheegay barnaamij lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqon doonaan dhalinyarada ka soo kala jeeda gobolada Boorama Hargeysa Togdheer iyo Laascaanood waxayna Marwo Faadimo Saciid hadalka ra'iisul wasaaraha ku tilmaantay mid aanu u meel dayin dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay lacag ay ku maalgelin doonto ama ay siin doonto dhalinyaro ay ka mid yihiin kuwa ku nool Hargeysa iyo Burco arintaas sidee u aragtaa wallahi de maxay hayd waxaan ku arkaa in haday ku maalgelinayaan dacruurtoodii oo ay deeb arurti Soomaaliya ay ku maalgelinayaan taas xurbe u yihiin waxa weeyaan de siday doonayaan bay ka yeeli karaan Soomaaliland laakiin de wax weyn waa afkabaad si uu markasta way yiraahaan Soomaaliland way ka tagtay way ka baxday dhalinyaradeedii iyo maxaa haydii haweenkeedii odayaashadii islaamahoodiba waa reer Soomaaliland cidii maalgelinaysanada Soomaaliland bay maxaa haydiin imanayaan waayadu haday yimaadaan Soomaaliland bay ka maalgelinayaan laakiin ra'iisul wasaaraha jooga Muqdisho waxa ku filnaada bal kuwiisi baa dayacan kuwiisi baa maxaa hayd kubba meel gidaar joogo gidaar jiifsanaya waxa weeyaan dalbi jiifkiisa iyo dhaqan celintiisa iyo wixiisa kale iyo caruurta masaakiinta ee badda ku dhimanaysa dabal maxaa hayd kuwa ku filnaado Soomaaliland iyada ku filan caruurteeda wixii aanu qaban karayna waanu qabanayna wixii dawladdu qabanaysa wixii hay'aduhu keenayaan intaba anaka xor ah laakiin de maxaa hayd maxaynu sameynaa dad doonaya inay ku dhigaan taa marabob marabobna sales ka furfuraa way adag tahay laakiin waa iska furfur insha Allah maama waxa tahay siyaasi madax banaan hadda aan xisbina ku jirin muddo badan waxa jiray muran u dhaxeeya xisaabta iyo xukuumadda oo arintii doorashada oo muddo dhaaftay iyo kulamadii la qabtay arintaas sidee aad u aragtaa wallahi da arintu wax weyn mid bayna inuu ku fiicanahay dadan Soomaaliland nahay si kasto oo ay arintu murugu noqoto waxaanu keenaa xal lagu waaro insha Allah bidmillaahi xarkii lagu waarayna insha Allah bidmillaahi kariim inay dowdahay baan aanu imika rajaynayaa sidoo kale xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale kamid xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo isaguna ka hadlay hadalkaasi ka soo yeelay Soomaaliya marka hore waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego Soomaaliland inay dalkan la yiraahdo Soomaaliland dawlad baa ka jirta nidaam baa ka jira iyada wad goboladeeda iyo degmooyinkeeda dalkeeda iyada xukunta ta kale
raisul wasaaraha Soomaaliya markuu leeyahay lacag baan hayaa wax ku maalgelinaya hadaynu dib u eegno background-ka heshiisyada la gaaray waqtiyada qaar shirkii London kiimaaraadka oo dowlad Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dowlad Soomaaliya ka jirtaaba ay wada gaareen oo ku saabsanaa sida mashruucyada loo maamulayo oo ay ka mid ahayd in Soomaaliya waxay mashruuc leedahay gaarkeeda loogu soo daayo taalaga shaqeeyay beesha caalamkana sidii lagu lug yeeshay sida ahay marka wixii lagu heshiyay in waxyaalaha farabadan sidii arintii madaarado kale waxyaalaha farabadan oo laga heshiyay dawladda Soomaaliya haday run ka tahay oo ay ka shaqeynayso maxaan ilaahdayay Soomaaliland sharciyad ku maalgelay wixii lagu heshiyay bay fulinaynta ku filay laakiin markii la dhaliyada Soomaaliland baan halkan lacag baan hayaa ku soo deynaya ma aha xurkuinta waxa weeyaan waa burburin ay doonaysaa inay burburiyaan halkan oo lagu burburinayo lacagta ay inagu burburinayaan waxay ahayd inay haday leeyihiin ummadii Soomaaliyeed baan u nahay inay inagu burburiyaan ma aha inay wax taraya ku qabtaan bay ahayd ama oo ay waliba ugu qabtaan Soomaalida halka joogtay ay madaxnimada u sheegtaan inay ugu qabtaan imisa macluulin laysay imisa baabaaya imisa dagaal la baabiyeen kuwaasina ugu qaban lahaayeen inagana hadii ay wax inoo ay waxina la rabaan way leeyeen ay Soomaalinimada ay waxay sheegayaan ilaalinayaan dad waxyaalihii lagu heshiyay iyo dariiqyadii lagu heshiyay jannada ahayd wax laysu mara bay fulin lahaayeen